عيد وناكسن داود يالكسو دواد وركي أوفيسان شعبك الصومالي دو كدقن مقالد مقدشو عاصمة دلك الصومالية يأود باردق مناصبة عيد الأضحى سيدا اي ورقا ينوغسو ديريان ورياش ينوغسو ورقا مقالد مقدشو اي نقول مرنا ورياين عبد القادر علي حسين كورنطو iyadoo maanta ay tahay maalintii koowaad ee ciidda arafo oo ay dhammaan ummadda muslimiinta si weyn ugu dabaaldegeen ayaa madaxda ugu sareysa dawladda federaalka Soomaaliya iyo boqolaalka shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxay salaadda ciidda si wada jir ah ugu tugteen masjidka Isbaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu masjidka Isbaysiga ka jeediyay qudbad dheer waxana uu ummadda muslimiinta ugu hambalyeeyay munaasabadda ciidda isagoo na baaqay kala duwan u jeediyay bulshada Soomaaliyeed waa maalin farxad leh waa maalin ciidiyeed waa maalin waxaan ku raaday labada islaamka dhexdooda aad iyo aad bay ugu laan ilaahay ku barakeeyay maalintaas wanaagsan marka sidaan maalin ugu farxadintii ciidda aan ku codsaday marka waxaan codsanayaa in la isu naxariisto in dadka kuweena walaalaheenna ah ee taabta daran ee tabarta daran ee waxa haysata qalbiga tahay maanta in la garab istaago oo la kaalmayo si aan dhammaan keenba farxad dhammaan ka u wada wadaago oo arkeenna aan ku faraxsanno arkeenna aanay farxad la'aan ku ahaan haddii aan jira dalkaana annaga soomaali haddaana hawleen oo caalamka umaraha ilaahay qaadan maraha ilaahay ku abuuray annagu halkan ugu abuuro oo meeshaan quruxda badan waa adduunyada meesha istraatiijiga adduunka oo dhan ku rabo in uu wax ku yeesho u baanka yeesho aan ku naalno u soo laabta dadkiina iyo dalkiina aan dalka wada dhisanno ayaga midaasaa ku baaqaya kuwa ajnabiga ah wax laga dhexeeya malaha ha noqdeena dalay leeyihiin soomaaliya dalkooda maaha ha tageen dalkoodii nabad maha kula noolaadeen dadkooda ayaa leeda intaas kadib dalku aan midayno nabadayno horumarkiisa aan ka shaqeyno caalamka waxaan rabaa marka arkaha nagu xeeelnaa oo aan dowladnimadeeda in ay celinayaan aan u tuhmayno oo nalaga furay keliya ma aha waa nala garab istaaga salaadda ciidda kadib ayaa kawaanka weyn ee magaalada Muqdisho ee kawaan bari ayaa waxaa lagu gowracay kumanaan xoolo ah oo isugu jiray lo' iyo ari oo loogu talagalay ciidda arafo sida uu inoogu warbixiyay cumar oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda gacanta ku haysa kawaan bari ee magaalada Muqdisho aan ciidda inay shaqadaas qabato shaqada ay qabato waxaa ka mid ah ari qasho iyo inay qasho lo' iyo inay qasho ariga wuxuu isugu jiraa iyo ari caadi ah ariga caadiga cadadkiisa hadii aan kuu sheego waxa waaye 1355 neef waaye lo'da waxa waaye 1384 neef waaye magaalada Muqdisho ayaa waxaa si weyn loogu dabaaldegay munaasabadda ciidda iyadoona kumanaan shacab oo u badnaa caruur lagu arkayay wadooyinka iyo goobaha loogu talagalay in lagu ciyaarsiiyo caruurta maalmaha ciidda qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aanu mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa waxa ay ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeeyeen munaasabadda ciidda arafo waxaan jeclahay in aan halkan ka salaamo dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan khaasatan waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan si gaar ah u salaamayaa aabbahay Xuseen Weeliye hooyaday Faadumo Cabdulle iyo walaalahay dhammaantood Muqtar Xasan Ahmedey Mahdi Fitaaxo Fuusiyo Ruqiyo Fardowso iyo waxaan halkan ka salaamayaa xaaskayga Amal Cabdullaahi ummadda muslimiinta meel kasta oo adduunyada ay ka joogaan khaasatan labada walaalay adduunka aan ugu jecelahay oo iigu nool waddanka Yurub walaaladay kale dhammaan oo adduunka daarfiisa ku kala nool waxaan halkaasi khaas uga hambalyeynayaa caruurteeda familigeyga reerka aan ka dhashay idilkood soomaalida muslimiinta adduunka meelba ay ka joogaan waxa uga soo soomaaliyeed aa u hambalyeynayaa ciid wanaagsan يا حسن أمي أستيقي محمد وحوان بليلة يا عدد سومالي أو هل كان كانين أودي سارو ولاش قروح يا ولاش
شيء هذه تستور عيد مبارك. أيه. السلام يا هوي إذا كيف شخص صالح يا هوي إذا شادي هوي إذا ذهب شخص صالح يا سلام يا ولا لهيجا أنتي مخلكي مخلكي تغانا عيد. وعادي يا دوجو فرح سنة هاي عيدة وحلايا هالصومال إذا أنا مال البيجوتو عيد وأنا أحسن كل عام وأنتم بالخير. رنتي ماشان عرورتو كو عيارة سوا مال عنو توبيني إن بدنا سوبيني وايو مالهان عيد مال مالتي عيد عرورتو مال عن كيسانو عدبا سيدا شعبك الصوماليات كودا قن مقالة مقدشو ايو قد بالدقين مناسبة عيد العضحة هدية انو انتا سيوغا قدومنو دقمدا افقوية قبل كشبالا هوسة وحاكو سوغان وريه نمعو محمد بشير سي انو اوغانو قاب كاللوغ عيدا دقمدا افقوية انو كدوو نمعو محمد بشير oo halkaasii nooga sii aan baqada haddii ma san tahay abd qadir koronto ciid mubaarak dhamaan boo umadaha islaamka halkani waa degmada afgooye oo si weyn looga dareemayo farxadda ciida carafada waxana dhamaan ba dadka reer afgooye ay maanta isku hambalyeenayaan farxadda ciida carafo waxana lagu arkayaa suuq weyn ee degmada afgooye dadweynaha ugu farabadan gaar ahaan caruur kuwaas oo ku labisan dharkii ay ugu talagaleen in ay umadaha islaamka kula wadaagaan farxadda ciida carafo dhamaan dadka ku sugan degmadan afgooye waa kuwa maanta si weyn ugu damaashaadaya farxadda ciida carafo waxa sidoo kale meesha aan ka marneen in degmada afgooye gaar ahaan goobaha loo dalxiisaga ee beeraha ay ka buuxaan dadweyne kale oo aad u fara badan kuwaas oo ka yimid magaalada muqdisho iyo waliba tuulooyinka kale ee ku agdhow degmadan tani afgooye dadweynaha ku nool degmada afgooye ee gobolka shabeellaha hoose ayaa saaka u dareereey tukashada salaada ciida carafe oo ka mid ah ciidaha islaamka waxaana xaafadaha degmada afgooye maanta laga dareemayay farxadda ciida inkastoo aysan jirin damaashaadkii iyo ciyaarihii kala duwanaa ee dadka reer afgooye looga bartay maalmahan oo kale qaar ka mid a bulshada ku nool degmada afgooye oo aan wax ka weydiinay isbeddelka magaalada ee ciidan iyo ciidihii hore ayaa ku jawaabay maanta waxaan salaamayaa ciidda dadkeena muslimka ah si fiican ugu yiday iyo ilmaha ardayda ah oo magaalada afgooye si fiican maanta ugu yiday aan salaamaynaa annaga waxaan nahay dad xoogsataax maalintaha maanta waxa aan ku faraxsannahay dadkeena iyo ilmaheena iyo caruurteena maanta si fiican magaalada ugu yiday magaalada afgooye maanta si fiican bay u dhisan tahay ciid meel la kala joogsa baabuurta meel ay kala maraan ayay weysan yihiin maanta waa faraxsannahay muslimkeena saasaan u salaamaynaa iyo ciddii maanta idaacadda ka shaqaynaysa muslimka saasa ay ku salaaman yihiin بسم الله مقعيق هو محمد عبد الرساق أحمد محمد فرحد عيد كور ما تسايد عيد ما أنت وعيد وناكسن بقلك وبقل مسلمين تأمان ووهم بلينا يا هاي هذه ما دك ماذا أفقول يا دك أنت بس حمرة هذا الحسان وقتي أنا جا حمرة هذا الحسان وقي ماذا إنا بيرا سكدة دابضة يا سلام يا سلام هل كان وحاك سلام يا دمان مسلمين تجرعان هاي ذي يا بي سحيب ذي دمان وسلام يا عيد وناكسن إيو دمان حافظين تا سمار جنل عليكم السلام وحنا سلام يا دمان انت او اذا عادك تغيسور نمك دمان سي ودني وحنا هلكن كسلام مسلمين تولن عيد وناكسن ايان لان سبعنا ين وعيدنا وحنا نين اسكا حوكسة وبارك سخية سيدة درتيد وحنا هلكن كسلام ولاشي قالي عيني محمد ابو كرهي قواد ايد الرحمة يويل كي قيلياس او ما انتكو عيدا مقالة مقدس انا هم كو عيدا يبقوي لو ملنا انك لجوكم سيدة سيدة سلام أنا عيد واسك في عندنا واسك واكل صوتة واكل عيد سنين عيد أنا وكسي وناك سنتا بقول بقي وناج أحمد علي سيف النمر مع السلامة يا دبك قرى جيران ما شاء الله صومالي يعني حتى نمد ما شاء الله والله دد بضل يعني دد بضل ما شاء الله بس ندي أرجع السلا عيد هناك سنة إن شاء الله أمين لما دد وينا أبقوا يكونون وعن سلامة يا اسماء محملون من عمينا السل إنه معنا بس كفير صدر لما نعود هناك سنة وكفر حسناي مع الفايزين ومع السايزين معي ويوسف محمد نور أو كوكو يعني كمان عدير أبقوا اسمع علي محمد أنا جو كنا قندك بلا أبقوا وعن سلامة يا دد وينا وكنا قن شعبك الصوماليات وعن سلامة يا ولا شيء سويدن كم قن
iyo walaalkayga holanta jiro maanta si ciid wanaagsan ayaan u ciidnay ciid wanaagsan ciidii hore ciidan waa sii kordhaysa insha allah hadda ka bacdina si wanaagsan ayaan u ciidi doonaa kunaas markuulaas kula caam u antum bilgeer waa salaama uu dadweynaha reer afgooye waxaa leh maanta kula caam u antum bilgeer gaar ahaan qaraabadu waxaa salaama abriirtay qaali qaali dhugo hor oo kuno magaalada muqdisho gaar ahaan degmada hodan waxaa leh ciid wanaagsan dhammaan waa salaamayaa dadka macnaha inta maqalkay muuqaalka taqaano saaxiibada iyo kuwa ku nool dibadda iyo kuwa dal ku nool baa salaamayaa intii muuqaalkay taqaano maasha allah aad baan faraxsanay maanta afgooye aada lagu ciiday dadkana waa barwaaqaysiin maasha allah waa la labisanya waa la baashaday maanta farxadaas degmada afgooye aan degannahay waxaan salaamayaa saaxiibadeeda awmaye yuusuf maxamed maxamuud aalan oo ku magac dheer yuusuf uujeey saalax gaabow aw jaale mar kale ciid wanaagsan daawadayaal intaasi oo keliya kuma eka farxadda ciidda dhammaana gobollada dalka soomaaliya waxaa dadka soomaaliyeed ay si weyn ugu dabaaldegayaan maalinta koowaad ee ciidda carafo hase ahaatee warbixinteennii ku saabsanayd farxadda ciidda ee degmada afgooye intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa tan iyo kulan dambe waa nimco maxamed bashiir oo idinkaga tegayso nabadgelyo ciid wanaagsan